kulanti waxaana wanaagsan daawada dhigaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii qadaraha aad kala socoteen biskuitobka caasimada janaha waxaa idin soo jeedinaya anigoo ah warreer ma taariikhuna waxay ku beegan tahay 10/11/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah degdeg dowladda federaalka soomaaliya oo war culus ka soo saartay sababta garoonka diyaaradaha muqdisho loogu xayiray sheekh shariif iyo xasan sheekh dhanka kale duqa magaalada muqdisho oo ka qayb galaya shirka furmay magaalada darban qodobadaasi qodobo kale waxay salaad ku maqli doontaan intu socda barnaamijkeenna raadraac imigana ku soo dhawaada sigiyo faahfaahsan gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamed maxamuud cumar finish ayaa ka qayb galaya shirka duqa magaalooyinka caalamka kaas oo maanta oo xad ah ka furmay magaalada darban ee dalka South Africa agaasimaha xiriirka dadweynaha ahna kaaliyaha duqa magaalada muqdisho yuusuf cumar oo ka mid ah xubnaha la socda gudoomiye cumar finish ayaa sheegay in soomaaliya uu ahamiyad weyn ugu fadhiyo shirkani islamarkaana caasimada soomaaliya ay u muuqato mid dib ula midoobaysa magaalooyinka kale caalamka inta uu shirka socdo ayaa gudoomiyaha gobolka banaadir waxa uu kulamo duceedyo kala duwan ula qaadan doonaa dhiggiisa ka qayb galaya shirka waxaana uu horey ula kulmay mas-uuliyiinta magaalooyinka darban iyo magaalada bristol ee dalka uk waa tahay daawada dhegeystayaal welina waxaan gudujinaa qaybihii hore barnaamijkeenna raadraa iminkana waxaan warbixin ka galnay xukuumadda soomaaliya oo shaqada ka celisay mas-uuliyiin sarsare waatan warbixin ku saabsan warar aan helayno ayaa xaqiijinaya in bishan mushaarkii laga joojiyey ugu yaraan shaqaalaha 5 wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda xasan cali qeyre wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan in wasaaradaha shaqaalahooda laga joojiyey bishan mushaarka ay ka mid yihiin gaashaan dhigga wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda warfaafinta waxaa kaloo jira wasaarado kale oo iyana shaqaalahooda laga joojiyey mushaarka waxaana sababta ugu weyn ee shaqaalaha wasaaradahaasi mushaarka ah looga joojiyey ay tahay intuhun dhanka musuqmaasuq ah uu soo galay wasaaradahaasi oo baaritaan adag dowladdu ay ku hayso guddi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya wasiirka maaliyadda xeeraaliyaha qaranka ayaa amray in wasaaradahaasi shaqaalahooda aan mushaar la siinin ilaa inta uu kasoo gabagaboobayo baaritaanka lagu hayo wasaaradahaasi xogta aan helayno ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in wasaaradaha mushaarka laga joojiyey lagu tuhmayo in uu ka dhex jiro musuqmaasuq baahsan oo dowladda federaalka soomaaliya ay aada ula yaabtay waxaa sidoo kale ay sheegayaan wararka aan helayno in 10 qof oo dalka aan ku sugnayn shaqaalana aan ka ahayn wasaaradahaasi magacyadooda lagu bixiyo mushaarka shaqaalaha wasaaradahaasi islamarkaana arrintaasi ay sababtay in baaritaan lagu dhaqaaqo lana hakiyo mushaarkii ay xaqa u lahaayeen shaqaalaha kale ee ka tirsan wasaaradahaasi in la joojiyo xukuumadda soomaaliya ayaa waxa ay dhowr jeero hore ay sidan oo kale sheegtay in ay la dagaalamayso musuqmaasuqa waxaana dhowr jeero hore baaritaan lagu sameeyey mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo eeda musuqmaasuq lagu soo eedeeyey dhinaca kale isbeddel ayaa lagu sameeyey qaar ka mid ah agaasimiyaasha waxaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya kadib dikreeta ka soo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska maxamed cabdixayir maareey waxaana isbeddelkaasi lagu sameeyey qaar ka mid ah waaxyaha wasaaradda agaasimihii telefishinka qaranka liibaan cabdi cali ayaa xilkiisa laga qaaday waxaana lagu bedelay faarax salaad dharaar agaasimihii wakaaladda wararka ee sona ayaa xilkii laga qaaday isagoona xilkaasi loo magacaabay cali cabdulqaadir cali michael oo shaqaalaha wasaaradda ka tirsanaa sidoo kale agaasimihii radio muqdisho cabdifataax daahir jeyte ayaa xilkii laga qaaday waxaana xilkaasi loo magacaabay yaxya cali faarax oo horey uga tirsanaa wasaaradda warfaafinta gaar ahaan radio muqdisho waxaa sidoo kale agaasimo waaxeedka howlaha guud iyo horumarinta bilicda wasaaradda loo magacaabay mulki ibraahim maxamed agaasimo waaxeedka madbacadda qaranka iyo horumarinta madbacadaha dalka ayaa waxaa loo magacaabay axmed faarax maxamed gaatamo oo isna ka tirsan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka soomaaliya waxaana warqadda isbeddelkaasi lagu sameeyey ku saxiixnaa wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska maxamed cabdixayir maareeye wararka laga helayo gobolka galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo dhaqdhaqaaq ciidan oo ciidamada dowladda ay kula wareegayaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ahlu sunna ciidanka ahlu sunna ayaa isaga baxay saaki magaalada gurceel oo uu ku sugan yahay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya cabdi maxamed sabriye waxaana magaaladaasi si buuxda ula weegay ciidamada dowladda oo ka kala socda qaybta 21aad hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee danab waxaana magaalada ay kula hadleen dadweynaha deegaanka
gudoomiyaha degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud ee Ahlus Sunna ayaa sheegay in xalay gaari uu lahaa lagu rasaaseeyay bartamaha magaalada Xili, halkaasi uu dagaal kooban ku dhexmaray ciidanka dowladda iyo kuwa Ahlus Sunna. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay magaalada Dhuusamareeb, waxaana ciidamada Ahlus Sunna ay isaga baxeen dhammaan xarumihii dowladda hoose ee magaaladaasi oo awal ay ku sugnaayeen. waxaana la wareegay ciidanka dowladda, madaxda Ahlus Sunna iyo saraakiishooda ayaa isku urursanaya xarunta Inji, iyadoo halkaasi uu uga socdo shir xasaasi ah oo xaaladihii ugu dambeeyey looga hadlayo. shalay ahayd markii ciidamada dowladda oo la socday wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen degmada Mataban ee gobolka Hiiraan kadib shaqaaqo kooban oo halkaasi ku dhex martay labada dhinac. xaaladda deegaanada Ahlus Sunna gacanta ay ku hayaan ee gobolka Galgaduud iyo Hiiraan ayaa kacsan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay awood ciidan u adeegsanayso Ahlus Sunnada ku sugan gobollada dhexe oo aan loogeyn tallaabada ay iyana dhankooda qaadayaan. laakiin waxaa lagu soo warramayaa hadda awooddii Ahlus Sunna ee gobollada dhexe in la kala dhantaalay oo ciidankii Ahlus Sunna ay ku soo biireen dowladda, halka qaarkoodna ay dowladda federaalka Soomaaliya taageersan yihiin. wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriya ayaa waxa uu eedeyn kulan u jeediyey hoggaanka sare ee Ahlus Sunna isagoo sheegay in ay hortaagan yihiin dhismaha Galmudug. waxa uu sheegay wasiirka in waxa hadda ka muuqda deegaanada Galmudug aysan ahayn kuwii ay la soo bilaabeen hoggaanka Ahlus Sunna, islamarkaana aysan ka turjumaynin arrimaha masiiriga ah ee Galmudug. waxa uu ku eedeeyey hoggaanka Ahlus Sunna in ay wadaan waxyaabo keeni kara dib u noqosho, waxaana uu ugu baaqay in ay joojiyaan caqabad uu sheegay in Ahlus Sunna ay ku yihiin dhismaha Galmudugta cusub. ugu dambeyn, waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya in dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale diyaar u tahay in ay xaliso tabashada ay qabaan Ahlus Sunna wal Jamaaca, ha yeeshe aan laga aqbalaynin in ay shuruuda ku xiraan dhismaha Galmudug. dhaqanka hadda Ahlus Sunna wal Jamaaca markaan ka muuqda waa dib u noqosho. waxaan leenahay walaalayaalow, ha bariiqanina, sid fiicanan ku taagnayn, ha sababinina idinku mid yaro idin gaaro meel idin iyo ku jirta labada furood ku raadinaya inaa Galmudug fashilisaan. fariinta aan idin wadayno xurkeedu intaasu ahaa, annaga ka dowlad federaal ahaan waxaan ka shaqaynaynaa inaan Ahlus Sunna wal Jamaaca wanaagii aan wax ku wada bilownay lagu wada noqdaan ka shaqaynaynaa, la fariisano tabashooyinkooda guddi iyo xildhibaano dowlad goboleed waxay noqdaanba ma dhamma guddi ha laygu daro iyo xoogaa xildhibaanaa ha laga siiyo qiimo istaahila Galmudug ha lagu kala taga maaha. madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu baaq ka soo saaray xaaladda Galmudug oo haatan maraysa meel xasaasi ah. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Galmudug ay ka soo daaleen colaad iyo isfaham la'aan ka dhex jirta, isla markaana xilligan aysan u baahnayn colaad. sidoo kale waxa uu sheegay in ay nasiib darro tahay in iyada oo lagu guda jiro dhismaha Galmudug ay colaad ka soo ibaxdo halkaas, isla markaana ay ka aroosanto Ahlus Sunna iyo dowladda, isaga oo ka soo saaray baaq ka kooban saddex qodob, kuwaas oo kala ah: kow, in labada dhinac waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlus Sunna ay joojiyaan gulufka colaadeed iyo gacan ka hadalka wixii isfaham la'aan ahna lagu xaliyo isfaham iyo wada hadal; labo, dowladda waxa uu si gaar ah ugu baaqay in ay ixtiraamto haddii ay jiraan wax heshiis ah oo ay la gashay culimada Ahlus Sunna, tixgelisana dowrkii ay ku lahaayeen Ahlus Sunna la dagaalanka Shabaab iyo difaaca deegaanadaasi; saddex, ururka Ahlus Sunna waxa uu ugu baaqay in aysan dib u cunin halgankoodii iyo xushmaddii ay bulshada Galmudug iyo tan Soomaaliya ay u hayeen, ayna garwaaqsadaan in ay lagama maarmaan tahay in ay ku milmaan nidaamka dowladnimo oo aysan marnaba suurtagal ahayn isfiirsocodka nidaamka dowladeed iyo urur hubaysan oo aan dowladnimada la jaanqaadi karin, ayuu warkiisa ku soo koobay Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug. ugu dambeyntiina, magaalada Dhuusamareeb wararka inaga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in saraakiisha qaybta 12-aad ee ciidanka xoogga dalka
أي مدحدة أهل السنة كديدين إن أي كبحان مجال داسي أو أي وبحثان بديها مجالوي كجراء إلو سمرب يدون ورق قارئ شيء جيان إن هجانك أهل السنة يدون يان إن بديها قبل كجلا جدودة وبحثان هالكاس أو يدون يان إن أي إسكسو أبابلان أو إذن كود أي أجويران كدلنا أي قلوف علادات كسو قادان مغالوي كهد إذن كدولة دو إلو وريقين أهل السنة والجماعة يا أم غانيسة مد مركن أود بيبي هاداني كسي دعي سماداما دولة فدراك الصمالي إذن كوكوبادنا أي جيسي مغالوي كدو سمرابي قرعال إسلام مركانا ماليه أي كوحو قنايين إذن كأهل السنة ay haatan la wareegeen qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dawladda federaalka Soomaaliya waa hagaag daawada dhigaysteen waxaan soo gaarnay qaybihu dambe barnaamijkeena raad raaci imi kan qalabka waxa uu noqonayaa maareeyaha hay'adda duulimaadida rayidka Axmed Macalli Xasan ayaa faahfaahiyay sababtii loo xiray diyaaradii qaaday madaxweynayaashii hore ee dalka Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Axmed oo saaka ku sii jeeday degmada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ugu horeen maareeyaha ayaa beeniyay in mar in amar ka soo baxay dawladda ama arrimo siyaasadeed loo hakiyay duulimaadka wafdigaasi balse wuxuu tilmaamay in roob xoogan oo xali ka daay saameen ku yeesheen garoonka diyaaradaha Baladweyne Axmed Macalin ayaa xusay in qiyaas ahaan 600 oo mitir oo garoonka ka mid ah ay biyo fariisteen isla markaana la hubinayay kaliya in diyaaraduhu tagi karaan halkaas sidoo kale wuxuu tilmaamay in amniga garoonka ay gacanta ku hayaan ciidanka nabad ilaalinta Amison isla markaana aysan jirin wax qalqal ah oo jira iyo xayiraad lagu soo rogay diyaaradii u kireysnayd wafdiga uu hoggaaminayo Sheikh Shariif Sheikh Axmed inkastoo markii dambe la fasaxay wafdigan hadana ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah ka soo baxay dhinaca ka madaxa xisbiyada qaran oo ku aadan arintaasi xaaladda Baladweyne ayaa muddooyinkii dambe ahayd mid laga dayrinayo waxaana ujeedka wafdigan u yahay sidii ay qiimeyn ugu sameyn lahaayeen dhibaatooyinka adag ee ka jira magaaladaasi oo inta badan ay isaga barakaceen qoysaskii deganaa inkastoo markii dambe la fasaxay wafdigan hadana ma jiro ilaa hadda wax hadal ah ka soo baxay dhinaca hoggaanka madaxa xisbiyada qaran ee ku aadan arintaasi xaaladda Baladweyne ayaa muddooyinkii dambe ahayd mid laga dayrinayo waxaana ujeedka wafdigan u yahay sidii ay qiimeyn ugu sameyn lahaayeen dhibaatooyinka adag ee ka jira magaaladaasi oo inta badan ay isaga barakaceen qoysaskii deganaa waa hagaag dhiga santa waxaan weeg barnaamijka ila daraa aad kala socoteen page YouTube ka caasimada janaa fadlan hadii aad page ku xusteen subscribe ina saaray si warbixinaan dambaa oo la socotaan maasanidin.